waxaa saakay magaalada Jigjiga soo gaaray Ra’iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed. Ra’iisul Wasaaraha ayaa la sheegay in safarkiisa uu ku yimid deegaanka Soomaalida uu xoogga saari doono la kulanka bulshada deegaanka ee xaaladda abaarta ee halkaasi ka jirta ay saameynta ku yeelatay mas’uuliyiin sarsare oo hogaaminayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ku soo dhaweeyey Ra’iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Ra’iisul Wasaaraha ayaa la sheegay inuu gor dhow booqasho ku gaari doono duleedka magaalada Jigjiga ee degmada Qabri Bayax oo ay ku sugan yihiin bulshooyin ay saameysay xaaladda abaarta ee kasoo barakacay deegaanadoodii. Wardaadan Bulsho TV. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal, bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahab Shiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.